18 May ayaa diyaar garowga magaalada Burco waxaa noqday diyaar garowga aad ugu ballaarnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer ayaa iyadu waxay tahay halka laga dhawaaqay Soomaaliland sidoo kalena waxa aad mashquula bacalayaasha iyo waliba meheradaha sameeya calanka qaranka Soomaaliland iyo boorarka astaanta qaranka Soomaaliland ayaa iyadu waxa noqotay muddooyinka ugu dambeeyay astaamaha ugu quruxda badan ee saddexda midab ee indhaha soo jiidanaya sidoo kalena waxa dareenkooda cabiray isla markaana tilmaamay in maalinta qaranka Soomaaliland amaanka la ilaashado farasaabka gobolka Tagdheer farasaabka xigeenka maayir ku xigeenka xogayaha fulinta dawladda hoose taliyaha ciidanka qaranka guutada 12aad oo iyagu sheegay inay ilaashadaan dadweynaha Soomaaliland ilaashadaan nabadda waxaan ku adkirey nabad kaliya in la ilaaliyo meel kasta xaafadaha iyo jidadka meel kasta dadku joogo inay fujignaadaan baan ku adkaynaya waxaan inooga baahan yahay inaguna muraayad dhiban dalka gudihiisa meel joogna innaga meel walba ugu xogaasan in aynu Soomaaliland gebi ahaan koone ilaa koone xuskaa muujino inu weyneyno dadweynaha reer Tagdheer waxaan leeyahay innaga reer Tagdheer aan reer Burco ahaan waxay noo samaynaysaa dardan iyo macno gaara inaynu si la yaaba oo muhiima uga qayb qaadanno oo ugu diyaar garowno 18 May xuskeeda maadaama aynu nahay hooyadii Soomaaliland waxaynu u baahannahay inaynu si weyn uga qayb galo isu soo baxa 18 May allakum dalweynaha waxaanu reer Burco ku wacyigelinaynaa reer Burco oo looga bartay dabaaldega xuska 18 May inay kaalin mugla ka qaataan kaalinta koowaad ka qaataan iyalo oo ah meeshii lagaga dhawaaqay ama goobtii lagaga dhawaaqay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada madaxda Burco diyaar garoobaynaa 18 May 18 May maalintii qaranimada Soomaaliland masoo noqoshadii xornimadii Soomaaliland si aynu waqtiga dheer iyo halganka dheer u soo marnay taasoo ay waqti yari ka hadheen haddii Ilaahay ka dhigo ummadda reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan gudaha dibad waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nabadgeliyo kusoo wada duuba magaalada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer ayaa ah halkii laga dhawaaqay goonis ku taagan Soomaaliland sanadii 1919 bishii shanaad 18-keedii Cabdirsaaq Cabdullaahi Qadan Cabdirsaaq Karanto shabakada caalamiga afka shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer